ciidamada Siriya ayaa maanta galay magaalo ku taala meel ku dhow xuduudda Turkiga maalin kadib markii ay dawladdu heshiis la gaartay Kurdiyiinta si looga hortago howlgalka Turkiga. Wakaaladda wararka Siriya ee Sana ayaa sheegtay in ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen magaalada Tiltamar oo 20 kilomitir u jirta xuduudda Turkiga. Waxay sheegtay in ciidamadu ay qaadeen tallaabooyin si looga hortago gardarrada Turkishka ayna soo dhaweynayaan shacabka halkaas ku sugan. Heshiiskan aan caadiga ahayn ee ay gaareen Kurdiyiinta Siriya iyo Ruushka xulafada ugu weyn ee dawladda Siriya ayaa yimid 4 maalmood kadib markii ciidamada Turkigu ay waqooyiga Siriya ka bilaabeen howlgalka dhanaa Kurdiyiinta kadib bixitaanka ciidamada Mareykanka si looga hortago loo joojiyo duulaankan. Heshiis ayaa la gaareen dawladda Siriya oo waajibkeedu yahay inay ilaaliso xuduudda iyo madaxbannaanida Siriya si ciidamada Siriya u tagaan xuduudda ku teedsan Turkiga. Waxaa sidaas lagu yiri bayaan ay soo saareen Kurdiyiintu. Kurdiyiinta Siriya ayaa sheegay inay dareemayaan in Mareykanku ku cilleeyay kadib markii ay kala dhinac dagaalameen xagjirinta Daacish ee Siriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa shalay amray in dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku harsanaa waqooyiga Siriya ay ka bixin halkaasi. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.